oo makarafoon inta wiil dhallinyarada soo qaato uu sidau rabo u hadlo ummaddiina uu kala fogeeyo uu isku diro oo yacni waxa uu ka hadlayo uusan aqoonteedii lahayn. xiriirka ka dhexeeya labada qof ee isjecelka horguurka waxa uu gundhig u yahay hanaqaadka nolol cusub oo ku jaango-an farxad iyo horumar. Gabdhaha ayagoo laftirkooda shaqaysan karo, lacag heli karo, haddana maahan inay xoolo qof uu leeyahay ay ku tashtaan. Maalmihii lasoo dhaafay, hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada ayaa noqotay jacaylka ku dhisan jeebka ee ugu dambeyn keena in la kala tago, kaasi oo loogu yeero jacaylka danaysiga. Ragga iyo dumarka wada socda ayaa sidaa loo kala jeeb roon yahay isu taakuleeya, taasi oo dadka qaar ay ka keeneen falcelin, iyaga oo ku tilmaamay in dadka ku bixinaya dhaqaalaha ay yihiin daanyeero ama sagaaro. Sheekadan kagama hadlayno waxa uu yahay daanyeer ama ay tahay sagaaro, laakiin waxaynu diiradda ku saari doonaa sax ahaanshiyaha dhaqaalaha lagu bixiyo haasaawaha, taasi oo aan u kala qaadi doono laba qaybood. Tan koowaad, istaakuleynta lamaanaha xiriirku ka dhexeeyo ayaa ah wax iska caadi ah. Taasi ayaa la sheegay inay sare u qaadayso isu dhowaanshiyaha lamaanaha, balse aan ku xirnayn xiriirka ka dhexeeya labada qof, sida uu qabo Sheekh Cabdulxay oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Guurka intuusan dhicin ka hor, sharci islaamku waxay bannaysay arrimaha kobcinaya ama kor u qaadaya dadkani inay isguursadaan. waxaa ka mid a marxalada guurka ka horeysa oo la yidhaahdo marxalatu lkhidba ama yacni isdoonitaanka, labadan qofi markay isdoonanayaan oo welina aan la isguursanin, wax kasta oo yacni ay isa siinayaan oo ku saabsan hadiyooyinka iyadoo loola jeedo in guurkii uu ku dhammaystirmo waa wax wanaagsan. Culimada qaar markay ka hadlayaanna waxaas la siinaya gabadha ma meherkeeda ayuu ka tirsan yahay ayay ka naqaashaan ama ka doodaan, markaas waxay leeyihiin meherkeeda kama tirsane, waa hadiyad uu siinayo khaadibku oo yani kan wax doonaya oo midda uu doonayo uu siinayo, isagoo ula jeeda jacaylka inuu kobco, guurkiina inuu sabab u noqdo inay isguursadaan. Marka waa arrin bannaan oo fiican oo qalbiga yacni isku soo jiidanayo. Waxaa yeele qofkan markuu qofka wixiisa uu siiyo, qofkana wixiisa uu qaato, halkaas waxaa ka abuurmaya ama ka dhalanaya arrin ku saabsan inay isjeclaadaan. Nafiso Wehliye oo ah gabar wariyaha kana howlgasha warbaahinta Shabelle ayaa wax ka weydiinay dhaqaalaha lagu bixiyo haasaawaha ka dhexeeya labada qof ee isjecel. Labada qofood markuu xiriir ka dhexeeyo, inay wax issiiyaan ceeb maahan. Qofka haddii aad jeceshahay inay wax siisid ceeb maahan, laakiin waxaa doqonnimo ah gabdhaha inay wiil ee wacaan ee xuji uga dhigaan, macnaha xiriirkooda inay lacag kaga qaataan. Taasna gabadha damiirkeeda ama nafsad ahaanteeda hoose u dhigeysaa. Gabdhaha ayagoo laftirkooda shaqaysan karo, lacag heli karo, haddana maahan inay xoolo qof uu leeyahay ay ku tashtaan. Waxaa mar walba qurux badan wixii oo galgaceyl ku jiro ama qofka baahi oo u qabo kale waa la siin karaa, laakiin wixii xuji ah oo qofkan ilaaw isii ama xiriirkeena ma soconayo, mid qalada u arkaa taas. Tan labaad, dumarka qaarkood ayaa inta badan lagu eedeeyaa in ragga ay ku xujeeyaan dhaqaale inta ay haasaawaha ku jiraan oo haddii ay ka waayaan ka danaysta. Qaarkood ayaa ku dooda in marka hore ay tijaabo uga dhigayaan ragga waxbixintooda iyo gacan furnaanshahooda ka hor inta aan la gaarin guurka. Madaxa xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo, Axmed Abshir Geedi, ayaa qaba in tijaabada dumarka ee ragga dhanka waxbixinta inta lagu jiro haasaawaha aysan ka turjumaynin xaalka kadib guurka. xuquuq waxaad ku yeelanaysaa ninka markii aad xaaskiisa noqoto, marwadiisa noqoto, ayaa xuquuq ku yeelanaysaa. Markaasa imaanaysaa inaad wax weydiisato, laakiin waxaan kaloo la isweydiinaa hadday asxaan tahay sakriyo waxaa kale ah, waxna waa asxaan, waxna waa wax xuquuq la isugu leeyahay. Haddii asxaan tahay waxaan la isweydiisanayo gabadha aniga aan la haasaawaayo si asxaan ah iyo walaalnimo iyo waa u caawin karaa haddaan wax yacni wax dheerahay aniga, laakiin inay mashruuc noqoto oo ilaaba gabadha haddii iga weyso ay iga tegeyso, arrinta arrin oo laga qurux badan yahay waaye. Waana meesha gabdhuhu ay musiibada iyo dhibaatada uga timaado, oo waxaa dhacayso in gabadhan baahideedii ay qabtay iyo duruufteedii gaarka ah looga faa'iidaysto. Inta adiga wax warse lahayd waxaa lagu tijaabi karaa inuu asagu kula soo maago, uu kula soo doonto. Hadduu asagu kula soo doonto oo inaad gabadh dhallinyara tahay uu og yahay haddii uu dankaa leeyahay oo mustaqbalkaa leeyahay, adoon weydiisan inuu kula soo maago ayaa qurux badan. Sidaasaan inta badan ragga lagu ogaadaa yacni kartidiisa iyo daacadnimadiisa iyo gacan furnaantiisa.
ما هنا نين أد قصبتي أما أد كويل حاحس لعكتي أما سيف عن وش خمسين وح كسيو وحلاقي يا وينو مركب ورسك كجذايو أو أد حساب أنت كل جرتان أو واحد بكو غورو لكن مركي جوري قلبه تقو إنه قاعد أذي يقعد جيت كون غضب يا دعي كرت مركب قبلها حلاقي ناي نينك أنت أد بنان كجيوكتو كوسو قرتا وحي أو كهلي كرو أذن ورسن أيا شرفت هذه قيمة هاي كرامة ذو كجيتة culimada Soomaaliyeed ayaa qaba in arintan aysan ahayn mid u wanaagsan xiriirka qofka bani aadam kuna uusan ahayn wax lagu qiimeeyo jeebkiisa balse ay tahay ixtiraamka iyo awoodda uu u leeyahay in uu qaado mas'uuliyad arintaas ayada ah arin wanaagsan ma aha maxay yeelay meeshan waxa la rabaa nolosha in la qaybso la wadaago qiimaha qofkuna ma aha xoolaha ma aha waa ixtiraamka iyo qadarinta iyo mas'uuliyad qaadanka marka hadii arintu ay weekaato wax danaysi ah oo ka faa'iideeyso xoolo ka sameeyso xoolo ka qaado isla markaasna laga yaa marka qaar kood hatta guurki uu san dhameystirmin oo qofkan yaani wax qaadanaya wuxuu u socdaba ay tahay qofkan aad ka maaleysid ama wax ka qaadatid taas ayada ma fiicno waa wax khiyaana ah waxay tahay labadan qof ee nolosha ay dhaxmareyso sidii ay noloshaadu ay u qurxisan lahaayeen inay ka wada qayb qaataan aysan noqonin wax la isku qiimeynayo xoolahaas maxay leh xooluhu yaani qiimaha kama turjumaayaan intaas oo qof xoolo bixisa ayaa jirta laakiin hadana hadhow dhaqankooda uu xumaanayo Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha